kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeena uu door ka roon oo halkan aan idin ku soo tabin doono hadii eebbe idimo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed oo hanjabaad u diray beesha caalamka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo rajo wanaagsan ka muujiyay wadahadalada la doonayo in laga dhex bilaabo TDF-ta iyo weliba dowladda federaalka ee Ethiopia dagaal xoogan oo ka socdo deegaanka Mille ee dowlad deegaanka aan farta ciidamada aan farta oo dagaal ku qaaday Bishoba oo ah magaalo istaraatiiji ah deegaanka Bishangul oo dad lagu laayay ciidamada xoreynta Oromiya OLA oo soo buuxdhaafiyay Agashawa iyaga oo doonayo inay galaan magaalada Addis Ababa telefishinka CNA oo ka hadlay xariga loo geystay telefishinkii nabad ee ka jiray dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu ka walaacsan yahay cadaadiska soo food saaray ee uu kala kulmayo beesha caalamka. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa waxa uu yiri dad baa waxa ay doonayaan in sumcadeenna iyo weliba afrikaanimadeenna inay ku ciyaaraan, taasina dhici meeso waxa ay doonayaan inay na sharaf tiraan, taasi oo loo arkay inuu ula jeedo cadaadiska ka saaran beesha caalamka, taasi oo ay doonayeen inay meesha uga saaraan Abiy Ahmed. Abiy Ahmed waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay inuu difaaco Ethiopia isla markaasina uu ka saaro fallaagada uu ku sheegay argagixisada waa TPLF. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa doorkii bariga u dambeeyay waxa uu la kulmayay cadaadis caalami ah kaasi uga imaanayay beesha caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyay wadahadalada la doonayo in laga dhex bilaabo. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayaan labada dhinacna mid kasta ay ku qancinayaan in miiska wadahadalka uu imaado. Xogayaha oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in arrimaha hadda Ethiopia meesha ay ku socdaan aysan ahayn meel la mahadin karo isla markaasina qof kasto aqli qabo uu garan karo halka loo socdo. Waxa uu sheegay in laga cabsi qabo in Ethiopia ay lugaha ay la gasho dagaal sokeeye kaasi oo mar dhow aysan kasoo kaban karin, balse waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyay in ay iyaga iyo weliba midowga Afrika ay iska kaashanayaan sidii wadahadal loogu furi lahaa. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo weliba TDF-ta ama TPLF wadahadalada la doonayo in laga dhex bilaabo ayaa inta badan labada dhinac aysan aad u soo dhaweynaynin iyaga oo doonayo in dagaalka uu sii socdo ilaa lagu kala adkaado. Inkasta oo labada dhinac ee dirirta ay ka dhexeyso la saarayo cadaadis caalami ah kaasi oo u dhexeeyo ama ka imaanayo beesha caalamka, dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan deegaanka canfarta waa aaga Mille oo maalmihii u dambeeyayba halkaasi uu ka socday dagaal aad u xoogan. Ciidamada TDF-ta iyo kuwa oo loo isgarabsanayo ayaa halkaasi dagaal ku qaaday iyaga oo doonayo inay xiraan wadada u dhexeyso Jabuuti iyo Addis Ababa. Ciidamada canfarta iyo weliba kuwa dowladda federaalka Ethiopia ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan iska caabin aad u weyn kaasi oo ay ku doonayaan inay ku difaacaan in ay xoogaasi ay soo gaaraan aagaasi isla markaasina ay Ethiopia khalkhal amni iyo mid dhaqaale ay geliyaan. Xoogga TDF-ta iyo OLA ayaa waxaa ka go'an inay qabsadaan deegaankaasi kadibna ay u sahlanaato in Ethiopia qaybaheeda kale ay maamulaan maadaama ay haystaan wada istaraatiiji ah taasi oo isku xirayso Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba dhulka kale ee looga arrimiyo. Dagaalada maalmahani ka socday aagaasi ayaa waxa ay geysteen khasaaro xoogan oo soo food saaray dadka deegaanka iyagoo halkaasi iskaga qaxay. Labada dhinac ee dirirtu ka dhexeyso laftirkooda waxaa soo gaaray khasaare aan aad khasaare la xaalay kaasi oo aan la mahadinin isla markaasina dhaawac iyo dhimasho intaba iskugu jirto iyo gawaarida dagaalka oo halkaasi ku gubanayo. Ciidamada canfarta ayaa saaka aroonimadii hore waxa ay dagaal ay ku qaadeen Bishoba
oo ah degaan magaalo muhiim ah kaasi oo ka tirsan gobolka Tigreega. Dagaalka ay halkaas ay ku qaadeen ayaa ah mid argoosi ah oo ay doonayaan dagaalka lagu soo qaaday dulkooda inay iyagana ay uga jawaabaan halkaasina ay ka furaan furin dagaal si ay xoogga TDF ta aysan isku waasicin amaba aysan u suurta gelin in ay si toos ah ay ula wareegaan deegaanka aan farta. Deegaanka Bishaangul oo isaga laftiisa la og yahay in colaad ay dhexdooda ay ka dhaxayso ayaa waxaa xalay lagu laayay dad 10 qof gaarayo iyaga oo aan la garanaynin dadka laayay. Bishaangulka ayaa iyaga laftooda waxaa ka dhaxayso dagaalkaasi oo aan la garanaynin halka uu salka uu ku hayo waliba la rumaysan yahay inuu yahay dagaal qabiil. Dabley hubaysan ayaa ugu yaraan 10 qof ku dishay nawaaxiga degmada Bullah ee gobolka Mitekel ee deegaanka Bishaangul. Dableydan hubaysan oo aan la garanaynin ayaa waxaa ilaa lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in iyaga laftooda ay yihiin dadkii u dhashay deegaanka isla markaasina hab qabiil ay isku dagaalayaan. Dagaalka ka dhaxeeyo ama dagaalka ka aloosan Itoobiya ayaa inta badani waxa uu lugaha uu la sii gelayaa mid qabaailka Itoobiya dego amaba qoomiyadaha Itoobiya dego ay mid ay isku ceyrsadaan. Ciidamada xoreynta Oromiya OLA ayaa waxa ay soo buux dhaafiyeen aagga Shawa iyaga oo doonayo inay galaan magaalada Addis Ababa. Maalmihii la soo dhaafay ayaa halkaasi waxaa dagaal uu ku dhexmarayay ciidamada militariga iyo kuwa OLA iyaga oo doonayo in ay gudaha ay u galaan magaalada Addis Ababa balse aysan suurtagal u ahayn oo ciidamada militariga ay iska caabin aad u weyn ay kala kulmayeen. Ciidamada OLA ayaa waxa ay sheegeen inay sugayaan ciidamo ooga imaanaya dhanka TDF ta kuwaasi oo ay isgarabsan doonaan si wada jirna ay magaalada u gali doonaan. Balse beesha caalamka mar ay hadlayeen ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada OLA iyo kuwa TDF midna aysan soo geli karin Addis Ababa isla markaasina lagu amray in ay duleedka magaalada ay ka joogaan dagaalkana halkaasi kaliya uu ku ekaado uusan ku soo fidin gudaha magaalada. Telefishinka CNA ayaa markii u horeysay waxa uu ka hadlay xariga loo geystay telefishinkii madaxa banaana ee ka shaqeynaya dawladda deegaanka Soomaalida. Telefishinka Nabad iyo Nabada Nabad TV ayaa habeen hore waxa lagu la xiray xafiiskiisa dhexe ee magaalada Jigjiga kaasi oo ay ridada isku laabeen ciidamada Liyu booliska. Telefishinka CNA ayaa waxa uu aad uga hadlay xariga loo geystay telefishinkan iyaga oo sheegay in shaqaalihii telefishinka iyo waliba agabkiisi in ilaa hadda ay xiran yihiin. Kaliya waxa uu qoonsadayna telefishinkaasi uu ahaa aragti ay cabireen dadka deegaanka oo ku saabsan habnololeedka dadka deegaanka ay ugu nool yihiin Itoobiya kale. Waxa ay sheegeen telefishinka inuu ahaa telefishinka kaliya ee madaxa bannaan ee ka hadlayay amaba mataqaanay goobjoog ka ahaa dawladda deegaanka kaasi oo dhacdooyinka ka dhaca dawladda deegaanka Soomaalida si toos ah u soo gudbin jiray. Marka laga reebo telefishinka dawladda oo inta badan u janjeero dawladda waxa aragtidu ahna soo gudbiyo. Daawadayaal, waxa intaasi inooga dhan war wixii dalay dibadda naga soo gaaray oo halkan aan idinku soo gudbinaynay. Intaan warkan mid kixi ku baahday baydmo nabad gelyo.